Waxaa hubaala in guushu tahay arrin iyo mabda' qof kastaa jecel yahay inuu gaadho, balse waxaa lagu kala duwan yahay dariiqyada lagu raadiyo iyo xeeladaha la adeegsado si loo gaadho hayaanka aadamahoo dhammi ka siman yahay. Maalin walba oo qorraxdu soo baxdo waa cusubna u baryo, aadamahoo dhammi waxa uu jarmaadaa raadinta iyo dhammaystirka hayaanka nolosha, saldhiggiisuna yahay gaadhidda fiinta sare ee guusha. Laakiin cidda guusha gaadha waa dadka hormuudka ah ee lagu daydo ama inta badan lagu hamiyo in la gaadho marxaladda ay ku sugan yihiin, xaqiijiyay riyooyinkoodii, ku guulaystay yagleelidda nolosha inta badan ku haminayeen. Dadka oo dhammina ay farta iskugu fiiqeen inay yihiin kuwa ka gun gaadhay hayaankii guusha. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa 6 ka mid ah astaamaha ay leeyihiin dadka guulaha gaadhay si aynu inaguna raadkooda u qaadno. Balse intaynaan muuqaalka gudagelin, muuqaalka like saar, sidoo kale haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku saaxiibnay. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, muuqaalkana sii share gare. Haddii aad dhab ahaantii raadinayso guul, waa inaad joojisaa cudurdaarka iyo marmarsiyaha aad cuskanayso, waayo waxba kama faa'iidaysid, balse dib ayuunbay kuu dhigaysaa. Ahaw daawada mid mar walba alla tala saartaa, tiigsigiisana ku toosan. Dadka badanaa nolosha guusha ka gaadhay waxay wax u taraan dadka kale, waayo heerka ay gaadheen kumay gaadhin keligood ee waxay ku gaadheen caawimaad uga timid iyo gacan qabasho uga timid dadka kale. Sidaasi awgeed, ahaw mar walba mid gacan qabta dadka kale xilliyadaad awoodda u leedahay. Waa hubaal inay kuu furayso qalbiyada dadka aad la nooshahay, sidoo kalena ay kuu horseedayso caaqibo suuban. Waxa ugu weyn ee guusha gaadhsiiyay dadkii hore guusha u gaadhay waxa weeye mabda'aagu waxa weeye waxa ugu horreeya ee hore kuu socodsiiya kaana caawiya inaad gaadhid ididiiladaada. Ogsoonowna, mabda'aagu waa kan kaa dhigaya qof miisaan leh. Cid kasta oo guul gaadhay waxaa ka dambeeyay sabab ku dhalisay inuu heerkan gaadhaan. Sababtaasi oo dhimbiil ka dhex shiday qalbiga iyo maskaxda iyo ruuxda qofka, si aanu u fadhiisan ilaa uu gaadho heerka uu hiigsanayo una dhaafo dhibaatooyinka kaga imanaya arrinkan sababtiisa. Waxa ay ku suntan yihiin wax akhris joogta iyo kobcinta garaadkooda, waayo markastood wax akhridid wax badan ayaad ogaanaysaa. Markastood wax badan ogaatana waayo arag ayaad noqonaysaa. Markastood waayo arag noqotana adduunka ayaad wax ka qabsanaysaa. Kani waa qodobka ugu muhiimsan uguna miisaanka culus. Qodobada aan kor ku soo xusnay waa tabaha loo maro guusha adduunyo, balse qofka sida dhabta u guulaystay waa qofka aasaaskiisa koowaad ka dhigta alla ka cabsi, cibaado suuban, taasoo kuu horseedaysa in wax walba dadaal adduunyaa aanay kaa mashquulin kuna ilowsiin aakhiradaada, isla markaana aad u marto jidka saxda ah ee Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Guulaystaha dhabta ahina waa qofka dunida meel sare ka gaadhay, aakhirana janno gala. Ugu dambayn daawade, haddii aad leedahay sumadahaasi aan kor ku soo xusnay amaba qayb ka mid ah, ogsoonow inaad haysid dhabbada guusha ay ku riyoonayaan aadamuhu qaadideeda. Ahaw mar walba kobciyaha naftiisa, kor u qaadaha garaadkiisa si aad u gaadho meel aan u gaadhin qof kaa horreeyay. Guushu ha ahaato mar walba garabkiina. Daawada waad ku mahadsan tahay haddii aad soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe dheh channelka haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.